todobaad koor ay ahayd markii dawladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay bandow habeenkii ah taasoo lagu sababeeyay ka hortag xoogan in lagu sameeyo cudurkan safmareenka ee COVID-19 taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar saacadda ka hor shir jaraa'id uu ku qabtay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay isbeddel lagu sameeyay bandowga habeenkii waxana uu sheegay meesha bandowga uu ahaa laba saacadnimo Ramadaanka koodiisa laga dhigay 7 fiidnimo waxana uu sidoo kale xusay in maqaayadaha looga baahan yahay cunto karintu in ay bilaabaan 5 galabnimo ilaa 7 fiidnimo isla markaana dadku ay tag aweeyo wax ku siiyaan waxana uu sidoo kale tilmaamay in aysan jiri doonin maqaayad wax lagu dhex cuni doono in laga bilaabo habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan bandigo la soo hormarinayo muddo hal saac waxa uuna bilaaban doonaa 7 fiidnimo halka uu markii hore ka bilaabanayay 8 fiidnimo wuxuuna ku egyahay 5 aroortii qodobkaas in waadix yahay u maleynaya hal saac baa la soo hormariyay 8 bedelkeedii waxa laga soo dhigay 7 qodobka labaad waxa mamnuuca makhaayadaha la fariisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan waxaanse si aan u daryeelo dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan bandowguna u hirgalo makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5 galabti 5 wixii ka bilowda ilaa 7 laga gaarayo dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay 4 u helaan iyo suxuurtoodii makhaayadaha gudaha in la fariisto waa mamnuuc in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc banaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tagaway ama qaado oo soco isagoo sii hadlaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu xusay in gaadiidleyda BLK looga baahan yahay in ay yareeyaan dadka badan ay qaadaan waxana uu sheegay in taas ay keeni karto in uu sii kordho kiisaska la xiriira cudurkan coronaviruska in gaadiidka baabuurta gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga inay dadka ay qaadi jireen muski qaadaan hadduu 30 qaadi jiray 15 qofood buu qaadaya hadduu 20 qaado 10 buu qaadaya booliska traafikada wadooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dad aan ahayn maxaa yeelay ma doonayno dadka inaanu gaadiid la'aan dhigno niraahna hal la wada xireeyo waxaan rabnaa dadkiina inaanu u danayno oo gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqeysanayeen iyo dadkii ku shaqeysanayeen shaqadii u furnaato isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kari jireen ayan u korin oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurta ugu dhacin baabuurta keliya maaha waa baabuurta dadka qaada oo dhan baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado muskeed ka badan wado muxuu ahaa waa la joojinayaa iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa xitaa kuwa maalinta baabuurta ku jirta baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysa inay u hoggaansamaan dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo sameynaya dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaana inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed kaga mahadceliyay qaadashada awaamirta dawladda federaalka Soomaaliya waxana uu faray in shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada dawladda xamar waxaa ku nool 3 milyan oo dhowdhow 3 milyan oo dhowdhow oo bandow gala la yiri waad garan kartaa tira shabaq la qaado haddii laga soo qabto ama laba shabaq leba ka soo qaadba horta waxaad ka garan kartaa dadku inuu u hoggaansamay muxuu ahaa awaamirtii dowladda muxuu ahaa waa jirtaa waana dhici kartaa 99 hadday saxmaan qof iyo 2 waa laga yaabaa inay tahay laakiin awaamirtaanana ka bixinay waadix bay ahayd haddana waa ku celinaya qof iska lugeynaya oo u socda masaajid
أما أصعد محوها فرمشية مساجد وابحر وابحر يوم ملا ليه أنت بدن هبينك ساسون نغني يوم مالتي بمحيا لي عرير قاسابك كان يانو ملا ليه لكن قف كليس سكلو غينا يوم محوها مال مرايا إن لي راح حجوا صعته وابندو جورجا قال وحنا هين أنك عيدا كان ما نافرين نافرين عيدا كوا حامن ردتك أن حريستا ما دون إنه هرينا وانو شاقي إن قف دنته ولو وذي دختر isagoo muxuu ahaa annaka u taagan aanu badbaadino mid kale inuu ugu dhinto ma dooneyno marka waa dhici kartaa waa sawax anigu waxaan isleeyahay percentage yar oo wax ka soo qaad lahayn marka loo eego 17 degmo xalay u dambeysaan waa lugeynay meelaha qaarkood waan tagay 17 degmo oo muxuu ahaa intaas oo dadii ku nooshahay muxuu ahaa waa dhici kartaa hadii hal sawaq la saarana inta yar la sii wado waxaanu ku qaadno mal inaanu sii lugeysino ma arabteen haddaanu aragnay inuu ku soo badan yahay bando waa la saari doonaa kuwii ka uu ka dhamaada xitaa xamar waxa la yaaba degmooyinka qaar inaanu ka khafiifino laakiin marka waxaa xadaynaya mar walba xaaladda caafimaad ee noo soo gudbisa wasaaradda caafimaadka waxaan u malaynayaa maxaanu ahay masaajidadeenna iyo culimadeenna iyo wasiiradeenna iyo ayaa go-aan kale anigu askarta bandowga iyo siday u qaabanayso iyo siday dadka ula macaamilayso iyo siday dadka u daryeelayso way jawaabteedu ay tahay wixii kale to dawladda laga kasweyna wixii muqta tacliimaad oo kale tani xilliga dawladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay bandowga habeenkii ayaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bandowgaas waxay ahaayeen kuwa shacabku la dhaqmay si wanaagsan iyadoona taliyaha booliska oo kormeer ku sameeyay goobaha bandowga Faadumo Cabdi Qadir Xasan telefishanka Shabeelle Muqdisho